roobabkii guuga ee dhawaan ka curtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Jowhar kaamka Alla Amin waxa uu ka mid yahay kaamamka ay ku soo barakaceen bulsho aad u badan oo ay soo barakaceen abaaraha fatahaadaha iyo sidoo kale colaadaha dalka ka jira qoysaska ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo dhanka nolosha ah mar aan booqanay kaamka Alla Amin ayay ii sheegeen bulshada in aysan haysan hooy cunno iyo sidoo kale guryo ay ka galaan dibicda roobka anaga soo gaaro heediya sharafta leh wax adeeg anoo lagu diro wax hadalka ina loo duubo anoo u tago waxaan ka rabnaa in wax cunno nal siiyo in biyahan mis carna laga soo shubo mis na laga raro sidaas in nool yeelo hadii na laga rareeyninne carra anoo lagu shubo biyahan motor anoo la keenaa anaa laga dhuuq maroor waana laga dhuuqay maanta waana lagu dayo haye meeshii dagaanay noo noqoti in dagaankayni osno toosa waa jecelnahay in meeshii ururkayna madaxa ka saarnaa ka baxna dhibayno keenay heeada sharafta la waxaan ku codsaneyna wax kasta u baahnaa inay gargaar naaga soo sameeyaan biyaha mis arnaaga shubaan mis naga khixiyaan mis wax ay maamulka as waxna siiyo waa dhibaateysanaa ilmahayni anaka meeshaan aan ku go'sanay waana kaanka Alla Amin soo qahay ilaab kaamka Jowhar oo Alla Amin aan deganahay haddana biyaan ugu galay mar walba biyaan ugu galaan dowladda sharafta leh iyo hay'adalka waxaan ku codsanaynaa gurmi degdeg leh masaakiinta waatan ilmaha haweenka magaalada loo shaqo doonay magaaladii waaqoydi rooba qoy beerihii waaqoyeen meel aan aadno ma naqaano waxaan u dhibna maalahan waxaan ku codsanaynaa si sharafta leh dowladda Hirshabeelle iyo hay'adalka waxaan ku codsanaynaa dad Ilaahay laga helo wixii Ilaahay u dhiibay in nool soo gaaraan aan ka soo qalqay jir yar aan ka soo qaxay dhibaato aan ka soo qaxay inta xoogaan guriga ku mirsay aadan intii sidaysan aan u tahay hay'adaha dawladda madaxda gobolka waxaan ka rabnaa in garabka naqabta ilmaha meesh jooga waa kuwa umada dhan wada masaakiinta meesh saan wada jirtaa oo rafaasiyiin maalin kasta waa soo bixiyo aan u biyaahay dhex fadhiya aan u imaal waxaan rabaa hay'adaha Ilaahay dadka maxaan ka toogaa inaad wax soo qabatiin aniga meesha aan ku daryeelo inta habeenka soo yaalaan saan fari alaha la joogo lama sanaa deganahay daryeela u baahan hay'adayn oo sharafta leh inaan meesha noolo qaado oo cunto nool siiyo oo saas oo gurana iyo qoryo aku noolnahay meelaha ka shaqeyna alle male meesha saakiina iskana noo daryeel isku baahan gudoomiyaha kaamamka barakacyaasha Alla Amin Cabduqaadir Faroole ayaa hay'adaha gargaarka ee maamulka Hirshabeelle ka codsaday in qoysaskan gurmad degdeg ah la soo gaarsiiyo saameen maxallin ayaynu weesheen roobabkii xalay daay kuwii hore waa iska dhex degneen anaga biyahiina waa isaga dhex jirnay walow oo hareeraha oo xerada sida togoga ay biyaha ay ku jireen laakiin xeradeena nadiif ayay noo ahayd laakiin mirtii xalay daaday waxay kaliftay in ma aragtaa dadkii qoysaska ay xal inta badanbo ee ayagii agabkoodii ilmahoodii ay madax ku qaataan ay banaanka ula baxaan haraadigii dambeeyna waa kuwaane hay'adaha ku shaqada leh fatahaadda roobabka Elnino waxaan ku codsanaynaa maamulka Hirshabeelle in dadkan si degdeg ah wax loo soo gaaraan waxa laali wuxuu ayaka Ilaahay u dhiibay in maaragta umadaan la soo gaarsiiyo hadii loo aboodo in dhulkan loo carrashubo dadkan carro loogu shubo oo loo taag loogaga dhiga loo aboodana in loo carreeyo hadii loo aboodo in meel kale loo dajiyo oo boosas iyo dhulka loo raadiyana in hadduu Ilaahay ma ah ka dhin ayakana dhul loo raadiyo oo loo dhiso ilaa meeshaanu 24 saac biyo dad ku galo waxaan u baahanahay hadii aan helayno in matoora nagala saar biyaan markii hore matoora la saar jiray waa lala tacaali jiray annagan awood uma hayna marka dadkani waa dad iska masaakiin oo qaxooti oo kasoo kala barakacay daarfah magaalada geeseeda baadiyooyinka oo kalaanto sida Shaw sida Iji jamaaca Jilyaale jamaaca Sheekh Bashiir Alcad Jariirow Quraamadooga intaas ayay dad kasoo barakaceen meeshaana naf ayay u soo aadeen hadda ma ay heystaan marka meel ay ka shaqeyn ma heystaan ewelka hore waxay ahaayeen beeraley oo waxay istameysan jireen beeraha ayay xoog u doona jireen magaaladan way kasoo dhacsan jireen Farax Muuse warbaahinta Shabeelle Jowhar internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة